madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu casho sharaf u sameeyay musharaxiintii la tartantay, gaar ahaan musharaxiintii ay isku haysbahaysiga ahaayeen isla markaana kol hore ay ku wada tashteen doorashada ka hor in musharaxii ugu codbatay codka la siiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa musharaxiintii la tartantay ugu mahadceliyey sida ay u garabsadeen inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. musharaxiinta qaarkood oo kulankaasi ka hadlay ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dalbaday in uu xubno ka siiyo golaha wasiirada ee uu soo dhisi doono ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono. waxaa soconaya galaangal musharaxiintii lagu ku guuldareystay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku raadinayaan in ay noqdaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiintii ka soo jeeda beelaha Hooye. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa musharaxiinta ka dalbaday inay la shaqeeyaan casho sharaftaasi. Kadib ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shir jaraa'id oo kooban warbaahinta u qabtay iyadoo xilli dambe ee xalay ahayd. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ee doodbaxyada dhigaya ee ku soo dhoweynaya isaga ka dalbaday inay xaaladda dejiyaan, isla markaana ay dhammaatay xilligii ololaha doorashadiisa iyo sidoo kale guushii uu gaaray xilliga loogu dabaaldegi lahaa. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shacabka ka codsaday inay guryahooda ku laabtaan, isla markaana hadda ay bilaabanayso wiji cusub oo ay ku wada shaqeynayaan dowladda iyo weliba shacabka. waxa uu sidoo kale sheegay in baarlamaanka ay ka jawaabeen codsigii ay shacabka ahaa in ay isagu doortaan. inaad u fahamtaan, kambeenkii waa dhammaaday, waxaa hadda loo gudbayaa xilli shaqo. waan doonayo in dowladda iyo insha allah duulaa yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku isii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda.